wararka naga soo gaadhiya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegaya in halka uu dagaal qaraar ku dhexmarayo ciidamada ka tirsan kuwa dowladda iyo koox maleeshiyada. Wararka ayaa sheegaya in kooxda maleeshiyadka ay weerar ku qaadeen barkanta Roolo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Jowhar oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladdu. Dadka magaalada Jowhar ayaa sheegay inay maqlayaan rasaas xoog leh iyo waliba madaafiic qoryaha baasuuka oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac, balse ma jiro wax khasaaro oo laga soo sheegay dagaalka. Sidoo kalena ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle. Ilwaad Yuusuf Deer, BC 140 TV, Hargeysa.